waxaan u maleynayaa in arintaasi ii sheeg inay tahay xikmad la'aan ka jirta dhanka dowladda. Arintaasi waxa weeye waa arin aad moodid in lagu qaldamay. Dadka siinaya madaxweynaha taladana way ku qaldan yihiin. Adduunyada ma jirto qof la xukumi karo asagoon qofku ogolayn. Sharci baa lagu wada joogaa. Madaxweynaha maalinkii la doortay wuxuu yiri sharciga ayaa sarreynaya. Sharciga sarreyntiisu waxa weeye dadku inay mudaharaadi karaan, inay banaanbixi karaan, inay afkaartooda soo jeedin karaan. Sanadkii hore 2016-kii musharaxiintu ayagoo macawiso iyo cimaamado wata ayay laamiga ku lugaynahayeen, ayay taalooyinka ka khudbaynahayeen, marka asaguna ka mid buu ahaa. Waxaan soo jeedinay sanadkii hore waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh uu waqtigaas joogay inuu dadka qaarkiis uu doorashada ka reebo amnigeeda. Waxaan soo jeedinay in laga raro iskuul boliisi oo loo raro eraborka doorashada. Arintaasna wuu garowsaday. Waxaan isleeyahay odaytinimo ayuu halkaas ka muujiyey, dadkana dalkana wuu u turay. Hadda waxaan meesha uga fadhinaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu odaytinimo muujiyo, dalkana isla ogol u gaarsiiyo. Ma jirto doorasho la boobi karo. Magacayga waa Saciida, waxaan ka yimaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Arebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saacidday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.